Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa u duceeyay dalka Ukraine ee Ruushku weeraray. Dadka reer Ukraine, waxaan ugu ducaynayaa nabadgelyo iyo amni waara. Dr. Ciise Kayd, oo qoraalkan boggiisa Twitter ku baahiyey, ayaa dhinacyada dagaalamaya wuxuu ugu baaqay nabadgelyo, isagoo yidhi, iyadoo xaaladda Ukraine ka sii darayso Soomaaliland, waxay labada dhinac ugu baaqaysaa in la qaato nabadgelyada. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Ciise Kayd ayaa ardayda Ukraine ku go'doonsan ee reer Soomaaliland u dhashay, waxa uu ku wargeliyey inay la soo xidhiidhaan laanta qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska Soomaaliland ee Finland. Axmed Seke Ibraahin, CBA, Hargeysa.